dhalinyaradan oo la baxday magaca wadani ayaa ku mideysan fikir ku salaysan dareen wadaniyad, waxaana kulankan oo ka dhacay hoolka jaamacadda Boosaaso ee faraceeda magaalada Tangarow ay dadkii ka soo qayb galay oo dhalinyaro u badnaa u sharaxeen dareenka ay xambaarsan yihiin. Waa la soo arkay Soomaalidu inay isku raacday qabiil, garabna ay isku siin jireen colaad sokeeye, balse hadda dhalintani waxa ay doonayaan in ay dadku iskugu soo baxaan dareen wadaniyad, waxna ku wada qabsadaan. Najmo Maxamuud Sheekh Cumar oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada wadani ayaa faahfaahin ka bixisa ugu horeyn ujeedka kulankoodan. Ujeedooyinkii laga lahaa kulankan waxa weeye, sidee ayaa loo heli karayaa wiil ama gabadh Soomaaliyeed oo caqli caafimaad qabta leh haddaysan lahayn loo yeelo oo lagu booriyo sida u yeelan lahayd, taas oo dhidabada loogu taagi doono wadaniyadda insha allahu tacaala, iyo sidii loo dareensiin lahaa lahaanshaha dalkan. Dalkan aynu ku nool nahay innaga ayaa iska leh inaynu isu sheegno oo aynu ogaano inaad mas-uuliyadiisa qaadanaan oo wax meesha ku jira weeye. Waxaad tihiin aayihii maanta tihiin insha allahu tacaala, sidii aynu ku ogaan lahayn idinkana la idinka weydiin lahaad oo ogaan lahaydeen dalkan inaad leedihiin, bal maanta inaynu isku soo wada fadhiisano innagoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Dalkan innaga ayaa hanti u ah, dalkan wuxuu leeyahay wadani dhab ah oo u istaaga xad iyo habeen isu taaga si uu ku samato bixin lahaa. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro iyo xoog caafimaad qabta oo isu taagta badbaadinteeda iyo samato bixinteeda. Ninba maalin bay ku soo aadaa. Innaga haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee maanta nool, ee qarniga nool, ee 2018 nool, waxaa laynooga baahan yahay dalkeen inaan qalin iyo maskax iyo cilmi ku difaacno. Maamulka jaamacadda Boosaaso waxgarad iyo dad waayajoog u soo ahaa taariikhihii Soomaaliya ayaa kulanka ka hadlay, waxayna dhalinyaradan ku booriyeen inay sii wadaan kacdoonka wadaniyadda ah. Naasiruujisku ha dhaco, qabyaaladuna ha dhacdo, qaraabakiilku ha dhaco, soomaalinimadu ha noolaato, wadaninimadu ha noolaato, dhalinyarada firfircoon inay wax bedesho rabo ha noolaadeen. Aqoontii dadkay ku jirtay waa adiga, maskaxdii caafimaadka qabtay waa adinka, hoggaankii berito waa adinka, kaydkii ummadda Soomaaliyeed waa adinka. Aad baan marka waxaan u jeclahay, maadaama aad magaca fiican qaadateen, haddana aad wadaniyad ku darsateen, inaad ku sifowdaan oo dareen wadaninimo aad qalbigeenna iyo maskaxdiina gelisaan baa loo baahanyahay. Waxaan mahadgaar ugu celinayaa dhalinyarada istaagtay oo u istaagtay inay dhalinyarada ku dhiirigeliso ama dareenka inay geliso in dhalinyaradu ay dalkooda dhisaan. Waxaa ka soo qayb galay xafladan ururada bulshada rayidka ah, dhalinyaro, arday, mas-uuliyiin iyo waxgarad, waxayna ugu dambeyn shahaadooyin dhalinyaradu guddoonsiiyeen qaybo ka mid ah xubnaha ururkoodan. Maxamuud Soofeysan, SBC Garowe.